qaramada midoobay ayaa ku dhawaaqday fiidnimadii caawa in ay dhinacyada Yemen ay ku heshiiyeen in la kordhiyo dagaalka laba biloodka oo dheeraad ah iyadoo la raacayo shuruudo la mid ah. Dhankiisa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa soo dhaweeyay kordhinta xabad joojinta Yemen iyo xilli xasilooni aan horey loo arag dalka sida uu ku dhawaaqay aqalka cad. Madaxweynuhu waxa uu soo dhaweynayaa ku dhawaaqista maanta ee ku saabsan kordhinta ciidanka Yemen ayuu yiri afhayeenka golaha amniga qaranka John Kirby oo u waramay wakaaladda wararka ee AFP. Biden ayaa sheegay in kordhinta xabad joojinta Yemen ay tahay talaabo muhiim ah laakiin kuma filna mustaqbalka fog. Madaxweynaha Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in kordhinta xabad joojinta Yemen ay tahay mawduuca ugu weyn oo uu kala hadlay madaxda Saudi Arabia booqashadii uu ku tagay halkaasi. Waxa uu carabka ku adkeeyay in boqortooyada Saudi Arabia dhaxal sugaha Maxamed bin Salman ibn Abdul Aziz iyo boqorka Saudi Arabia Salman bin Abdul Aziz ayaa xaqiijiyeen in ay go'aan ka tahay balaarinta dagaalka Yemen. Biden waxa uu u mahadceliyay hoggaanka Saudiga sida ay uga go'an tahay wada hadaladii ugu horeeyay kordhinta hubka Yemen. Waxa kale uu amaanay doorka hoggaanka Cumaan iyo Sultan Haytham ee ku aadan kordhinta cududa Yemen. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo in labada dhinac ay ku heshiiyeen in muddo kordhin loo sameeyo muddo laba bilood ah laga bilaabo bishan labadeeda ilaa iyo Oktoobar labadeeda, ayuu yiri ergeyga qaramada midoobay ee Yemen Hans ayaa intaa ku daray in kordhinta cududaha ay ka mid tahay ballanqaad dhinacyo si ay u xoojiyaan wada xaajoodka si loo gaaro heshiis ballaaran hubka sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale sii xoojin doonto dadaalada labada dhinac oo ku doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaaro heshiis cudud ah oo ballaaran oo danna u ah shacabka dalka Yemen. Ergeyga qaramada midoobay waxa uu sharaxay in heshiiska la ballaarinayo ee hubka uu u ogolaanayo in heshiiska la gaaro habka loo furay wadooyinka Taiz iyo maamul goboleedka kale iyo habka dhaqanka sare kore loogu qaadi lahaa si loogu gargaaro dhibanayaasha reer Yemen. Dhankeeda kale, dowladda Yemen ayaa soo dhaweysay ku dhawaaqista ergeyga qaramada midoobay ee ku aadan in xabad joojin lagu kordhiyo laba bilood oo dheeri ah iyadoo la raacayo qodobadii hore. Waxayna sheegtay in ujeedka ugu weyn ee ciidamada xoogga dalka ay tahay sidii loo joojin lahaa dhiigga shacabka Yemen ee daadanaya, taasi oo ugu wacan tahay dagaalka ay huriyeen maleeshiyaadka xuutiyiinta ee afgembiga ku ah dalka Yemen iyo in la fududeeyo isu socodka xurta ah ee shacabka Yemen iyo isu socodka badeecada adeegyada bini'aadannimada iyo kuwa ganacsiga ee Yemen oo dhan Dalka Yemen ayaa ah dalka ugu dhibka badan dhanka iyo dhaqaalaha maadaama xuutiyiinta ay gobollo badan gacanta ku hayaan, shacabka halkaasi ku dhaqanna ay mar waliba cawanayaan, gargaar bini'aadannimana ka dalbanayaan hay'adda xuquuqda aadanaha ee adduunka.